casharka 4.1 ee C programming language-ka waxa uu ku saabsan yahay call by reference. Call by reference waxa uu ka mid yahay labada qaabood ee function calling-ka loo sameeyo. Function calling-ka marka la sameynayo laba qaabood ayaa loo sameeyaa. Mid horaan u soo qaadanay oo waxa uu ahaa call by value, waxa la sameynay actual parameters-ka ee ku jira function calling-ka ayaa qiimahooda waxa lagu koobiyinay formal parameters-ka ee ku jira function definition-ka. Laakiin call by reference waxa uu sameynaa meeshii value la koobiyin lahaa waxa uu qaadanaa address-ka actual parameters-ka, waxa lagu store gareynaa formal parameters-ka ee ku jira function calling-ka oo u dhigma ama u taagan qaab pointer ahaan ah. Pointer asagoo faahfaahsan gadaal ayaan ku qaadan doonaa, laakiin fikir ahaan pointer waxaa la dhahaa variable lagu kaydiyo address-ka variable kale. Marka waxaan sameynaynaa program oo swapping ayaan hore u qaadanay call by value, isla sidoo kale swapping-ka ayaa waxaan qaadanaynaa call by reference, sababtoo ah waa tusaalaha ugu habboon oo lagu fahmi karo farqiga u dhexeeya call by reference iyo call by value. Waxaan qaadanaynaa integer swapka oo ah function-ka magaciisa, laba parameter ayaan gudbinaynaa oo pointer ah labadaba, integer pointer variable kaan degdegan ka qaadanaynaa. Function calling-ka markii aan imaano waxaan qaadanaynaa a iyo b oo ah laba variable. Waxaan leenahay marka qiimaha user-ka ayaa ka qaadanaynaa oo enter a and b values. Waxaan ka qaadanaynaa waa user-ka qiimaha a iyo b geli. Scanf-ka markii aan soo qaadanayna waxaan leenahay percentile d, ampersand a, ampersand b oo qiimaha waxaa horeeya a ayaa mar hore horgelinaynaa, kabacdina waxaan gelinaynaa b. Waxaan leenahay marka function-kii aan u wacaynaa waxaan leenahay swap, waxaan qaadanaynaa function-ka magaciisa, waxaan gudbinaynaa marka address-ka a, address-ka b. Labadan address ayaa waxaa lagu store gareynaa marka laba pointer oo ku jira function definition-ka. Waxaan leenahay marka printf a waxa ay la mid tahay percentile d, bna waxa ay la mid tahay percentile d, yala daawaca amb. Function definition-ka markii aad imaano integer swapka oo function-ka magaciisa ayaa sidaad u qaadanaynaa. Int markaad dhahno pointer variable x aan qaadanaynaa oo pointer ahaan u taagan. Int pointer markii aad dhahno variable y aan qaadanaynaa. Waxaan leenahay marka variable kaloo temporary ah si aan swapping u sameyno, temp waxa ay lamid tahay marka pointer x, sharxina programka asagoo faahfaahsan, pointer x na waxa ay lamid tahay pointer y, pointer y na waxa ay lamid tahay temp qiimihii x la wareegtay. Return waxaa celinaynaa pointer x, pointer y oo ah laba variable ayaan hal mar celinaynaa qiimahooda. Call by reference bis ayay suurtagal ka tahay. Call by value laba value ma loo celin karo function calling-ka. Programkeena waxaa leenahay compile. Siduu programkan u dhacay, marka hore waxaan qaadanay laba integer oo ah laba variable, labada variable a iyo b, a iyo b qiimahooda waxaan ka qaadanay user-ka. Waxaan dhahnay markaan function calling-ka sameynaynay, meeshii aan call by value qiimihiisa a iyo b qiimahooda aan ku koobiyeynaynay x iyo y, maanta waxaan gudbinaynaa a iyo b address-kooda. Waa laba variable oo laba qiimo haya, labadaas qiimo marka waxaa la rabaa in la isku bedelo. Si la isugu bedelo marka labada address ee variable-ka ayaa la gudbinaa. Address-ka a waxaa lagu keedinaa pointer x, address-ka b na waxaa lagu keedinaa pointer y. Variable kaloo waxaan qaatay temporary ah, waxa ay lamid tahay dhahnay x qiimihiida oo pointer x, pointer x na waxaa lagu wareejiyay pointer y qiimihii ku jiray, pointer y na waxaa la siiyey x qiimihiida oo temporary-gaas galay. Waxaa la soo celiyay marka x iyo y oo ah laba pointer oo value tilmaamaya. Micnaheeda waxa ay tahay indirectly waxaan u bedelaynaa qiimaha a oo waxaan ku bedelaynaa qiimaha b, qiimaha b na waxaa lagu bedelaa qiimaha a. Programka aragna isugu dhacay,
markaas ka bacdi ayaan usoo laabanaynaa sharaxaddiisa dheeraadka. Waxaan gelinaynaa 2 tiro, tusaale 20 iyo 40, A 20 ay lamid tahay B-na 40, laakiin markii aan daabacno way kala gedismi doontaa oo waxay noqon doontaa A inay 40 qaadato, B-na 20 qaadato. Waa kan A waxay lamid tahay 40, B-na waxay lamid tahay 20. Waxaan leenahay printf-tan yaa waxaan ku daabacaynaa function calling-ka inta aanan samayn ka hor. Waxaan daabacaynaa meeshaan waxaan leenahay after swap. Meeshaan waxaan leenahay after swap. After swap-kan waxaan ka hormarinaynaa intana function calling-ka before swap. Before swap-kan waxay tahay si aa u fahantid value-ga A iyo B inta aan function-ka loo wicin in qiimaha saxda ay wateen, iyo function-ka markii loo waacayo iswaabka la sameeyey qiimaha isbeddelka ka dhaxay labada variable isbeddelka ku dhaxay. Waxaan leenahay programka run, waxaan gelinaa 2 qiimo ka duwan ama 2 qiimo xataa 30 iyo waxaan gelinaa iyo 50. Waxaa uu dhahay marka before swap A is equal to 30 oo ah 30, B na waxay lamid tahay 50. After swap A waxay la wareegtay 50, B na waxay la wareegtay 30. Si clear loo sii fahmo, meeshaan ayaa waxaan soo gelinaynaa slash n oo ah labada xabo ayay waxay u sameeyeen new line. Marka aan dhahno marka programkan run, qiimaha saxda ah ee marka hore wateen iyo qiimaha mar dambe ay la wareegeen, waxaan gelinaynaa A 100, B na waxaan siinaynaa 200. Waxaa soo baxaysa before swap A is equal to 100, B is equal to 200. After swap A is equal to 200, B is equal to 100. Isbeddelkan intu ka imaaday wuxuu ka imaaday function definition-ka. Oo function definition-ka maxaa la sameeyey? Function calling-ka intaan loo wicin qiimahooda A iyo B 100 iyo 200 sidii ayay u haysteen, laakiin address-ka A iyo B la gudbiyey, address-kaas ayaa waxaa lagu store gareeyey pointer X and pointer Y. Pointer X iyo pointer Y, laba pointer Y marba address-ka haddii ay haystaan, waxa ay qiimaha ka bedeli karaan original value-ga ee A iyo B ku store gareysnaa ayay bedelayaan. Oo waxay sameeyeen variable dheeraanta inta la qaato ayaa swapping lagu sameeyaa. Swapping waxay tahay 2 tiro marka la isku bedelayo waxaa loo baahanaa variable dheeraad ah. Sida tusaale marka aan u soo qaadano real life example, markii aad 2 koob oo shaah aad rabto inaad isku bedesho 2 koob, waxaa u baahan tahay koob dheeraad ah. Si lamid ah temp waxay u taagan tahay variable extra ah, waa waxaa la isku bedelaa marka iswaabin lagu sameynaa x iyo y qiimihii ku jiray. X iyo y qiimo oo muxuu ahaa kale kuma jira, ee waxaa ku jira addresska a iyo b. Addresska a iyo b waxaa tilmaamaya calaamada pointerka starka ah, waxay tilmaamaysaa value ku jira a iyo b. Marba values ku jira ayaa waxaa lagu sameynaa marka iswaabin. Function call by reference-ga qaabku u shaqeeyo waa qaabkan. Waxaa uga duwan yahay call by value waxa ay tahay. Call by value waxaa la sameynayay copy ayaa la siinayay, oo copy marka la siiyo function definition-ka wixii uu sameeyo saameyn ma ku yeelanaynin function calling-ka. Laakiin maanta waxaan arkaynaa call by function definition-ka waxa uu sameeyo inay saameyn mugle ku yeelato call by value saxda ah ee original-ka ay ku jira iswaabinka ama function calling-ka ku jira. Marka call by value iyo call by reference farqiga u dhexeeyo ayaan maanta ka hadalnay 10-keenii 4-tan iyo 1-aad, meeshaas ayuu nagu sameeyaa. Wabillahi tawfiq.